musharaxa puntland 2019ka cabdisamed galan ayaa gaaray magaalada qardho ee gobolka karkaar warbixintan waxaa nooga diyaariyay wariyaha xayiladan cabdi musharax madaxweyne puntland sanad 2019 cabdisamed maxamed galan oo socdaal qayb ka ah oliis ku maray deegaanka puntland maantana si weyn loogu soo dhaweeyay degmooyinka carmo iyo waaciye ayaa galankii dambeeyay maanta soo dhaweyn diiran loogu sameeyay magaalada qardho qoraal ka mid ah shacabka qardho ayaa duleedka dhanka baray soo dhaweyn diiran ugu sameeyay markuu soo gaaray uu salaan qaaday dadweynaha soo dhaweyntiisa ka qayb galay intaasi kadib waxaa la gaarsiiyey barxadda qardho waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay duqa degmada qardho musharaxa ku soo dhaweeyay magaalada waxaa mahadgaale u celinayaa musharaxa oo runtii galabta loogu soo gaaray magaalada qardho oo runtii aanu hayno qiimo gaara waxaa leen soo dhawo musharax ku soo dhawo magaalada qardho oo ah magaaladii dhaqanka aad iyo aad baa kaaga mahadcelinaynaa musharaxnimadaada iyo soo dhawaynta waxaa aad uga mahadcelinaya dadweynaha magaalada qardho inaad galabta farxadda degmada qardho aad ka khudbaysid aad iyo aad baa lagugu hanweyn yahay insha allah waxaan dareemaynaa in haddii aad xilka ku guulaysatana wax badan ka bedeli doontid asuul jawaase oo ka tirsan golaha deegaanka degmada qardho iyo mid ka mid ah aqoonyahanka gobolka karkaar ayaa dhankooda musharaxa soo dhaweeyey haddana waan ku hanweynahay inaad xilka hogaanka qabatid puntland waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad caawa nala joogto muxuu ay tahay codkaagana aan macnaha dhegaysan doono iyo soo bandhigidaada macnaha iyo hamigaaga siyaasadeed waxaan ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad galan waa magaaladaadi waa garanaysaa boosaaso waa kuu ooyaysaa meeshay maraysaa ujeeddaan boosaaso waa ooyaysaa waxa waaye habeenka waa laga sii xallayeen magaalooyinka galan warkeeda iska daa musharax madaxweyne puntland sanadda 2019 cabdisamed maxamed galan oo la hadlayay bulshada qardho ayaa ugu horeyn kaga mahadceliyay soo dhaweynta loogu sameeyey qardho waxaana uu sidoo kale ka hadlay sababaha ku dhaliyay inuu isku soo taago xilka oo loolanka ugu jiro musharax ayaa dhanka kale sheegay in puntland xilligan ay u baahan tahay isbeddel dhab ah annaga waxaanu nimay galabnimo oo xilli casardiiqa magaalada soo galay saasoy tahay haddana soo dhaweyn aad u ballaaran oo aad u sarraysa baanu kala kulannay dadka deegaanka qardho aad baan uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu sidoo kale aad ugu mahadcelinaynaa dadkii aadka u faraha badnaa ee nagaga hor yimi magaalada bannaankeeda oo uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada aad baanu ugu mahadcelinaynaa waxaanu leenahay waxaanu nimi guriga yagii waxaanu nimi deegaanka yagii aad baan ugu faraxsanahay inaan galabtay joogo oo ilaahay idankii caawina aanu waqti badan isu heli doono kaloo aad ugu faraxsanahay inaan taaganahay galabtay barxaddii buuqa badani uu ka jiray oo aan galabtay ka khudbaynaya aad baan ugu faraxsanahay puntland maanta waxay u ooman tahay isbeddel puntland maanta waxay u ooman tahay musharax ama qof aan iyada maanta u iman inuu iyada ka shaqaysto ama uu ka danaysto shacabka puntland oo dhib badan ay haysato amnixumaduna ay ugu horeyso cid sabab u noqotay inay la wadaagto duruufta adag sabab u noqotay inay ka saarto duruufta adag amnixumada iyo dhaqaale xumada iyo siyaasad xumada iyo dhibaatada ballaaran ee ka taagan puntland u arkay inay puntland u baahan tahay gurmad inay puntland u baahan tahay gargaar inay puntland u baahan tahay isbeddel waxa uu u arkay inuu qayb ka noqdo isbeddelka waxaan idinku bishaaraynayaa musharaxiinta faraha badan ee aad arkaysaan waxay ku midaysan yihiin waddanku inuu isbeddel ka dhaco oo weliba isbeddel boositifa uu ka dhaco waxaanu diyaar u nahay inaanu qayb ka noqonno badbaadinta dalka inaanu qayb ka noqonno horumarinta dalka inaanu qayb ka noqonno xasiloonidii iyo magacii lagu yaqaanay puntland soo celinteeda kursigu nin buu qaadaa laba nin ma qaado xabiibaladin cabdi warbaahinta s b c magaalada qardho